waxaan rabaa isla gobolkaasi gado waa run ciidamadaasi waa laga dajiyay xasan sheekh maxmuud baa markaysay ciidankaas ay ka amar qaadanayaan waa hawiya ka amar ay ka amar qaadanayaan qorshaan buu qayb ka yahay balse waxa xusid mudan maantay ugaaska guud ee beesha sade in uu markaysay macnahi ka soo dhoofay gobolka gado magaalada muqdishana uu soo aaday oo madaxweyne xasan sheekh maxmuud casuumaad uu fidiyay ugaaskaasi sida sirdoonka uu tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa ugaas maxamed ugaas xasan ayaa la yidhaahdaa ma jiraa ugaaskaasi inuu yahay ugaaska guud ee beesha sade ama mareexaan maxaa isku soo beegay marka ayaan dhaweyd waa tii ma arkaysay maxamuud sayid aadan oo madaxweyne ku-xigeenka kismaayo ah iyo ma arkaysay macnihii madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo mareexaan ah waa tii xasan sheekh maxamuud uu isla sawiray magaalada muqdisho uu yidhi daarood idinka ii bedela haddii daarood kale ay diideen marka qorshahaasi ayuu daba joogaa haddana in ugaaska sade ma arkaysay xamar lagu casuumo ma arkaysay ololaha dagaal ee la doonayo kismaayo iyo gedo iyo baay bakool shabeellada hoose in hawiye ay ku qabsadaan ma arkaysay macnihii sidii sagaashan iyo shantii oo kale qorsho noocaasi ayaa jira laakiin maantay magaca dowladnimada soomaaliya calanka buluuggaa lagu gambanayo marka shalay dhulbahante ayuu ma arkaysay god ku riday xasan sheekh maxamuud sagaal bilood ayuu daawanayay oo madaafiic lagu garaacayay kadibna dastuurka markuu u baahday waxaa weeye uu ku shaqaystay markii dambena sambuus afar geesuu u diray beesha dhulbahante oo ma arkaysay ilaa hadda macnihii ay xisaab qaldan macnihii gacanta u geliyay marka ugaaskan hadda ma arkaysay beesha sida iyaguna sidaasaa lala doonayaa horaan waxaan kugu sheegay nimay dhahaan kulanajiis iyo ma arkaysay macnihii ina mire in xasan sheekh maxamuud ma arkaysay uu ku yiri ilmo habreed baan nahay xawaadlaan macnihii hooyo xawaadlaanna wada dhashay nimayow hawiye iyo daarood intaan iska dayno annagu aan wax wada qabsanno taasoo keentay in farmaajona uu ka cararo kambeynkiisii xataa inuu ka dhigto qolyahaas faad yaasiin bay ka raaceen marka si kastoo ahaataba arrintu meel culus bay maraysaa ma arkaysay macnihii baydhabo jawaabta lafta gareen ayaa loo fadhiyaa iyo digl aw mirifle in ay ma arkaysay macnihii iska yuriyaan yeydaan iyo in ay isdhiibaan oo la qabsado labadaasi mid ayaanu sugi doonaa haddii allah awoodda leh uu ka raali noqdo xaajada baydhabo waa sidaasi iyadoo waxba lagu darin waxna laga jarin etoobiya bad rabta waxaasi waa been etoobiya bad way doonaysaa asal ahaan laakiin midda hadda taagan qorshaha waa uu ka duwan yahay waxa dadka loo sheegaayo etoobiyan la dirirsannahay waxaa xasan sheekh maxamuud uu idaacaddaha masaajidka uu ka sheeg sheegaayo waxba kama jiraan waay waxaa weeye ma arkaysay waxaa loo socdaa dhulka digal aw mirifle ayaa loo socdaa sistamkooda in la burburiyaa loo socdaa digal aw miriflow aan ku qabsado waxaa socda waa intaas kolley insha allahu tacaala wixii intaa ku soo kordha waan isla joognaa dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheeriyay xamuulkana iska yaray kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan guddoonka jaaliyadda soomaaliyeed ee mailand dalka jarmalka ayaan daqiiqado kooban siinaya kadibna waxaan rabaa inaan ismax salaamayno maadaama howl iyo itaal halow halow asalaamu calaykum macalim wacalaykum assalaam hadalka macni isdaba dhig waya waa isdaba dhigaya macalin aad iyo aad aa umaadsan tahay qaalaan ku siiyo fursadda ay siisay waa hoggaanka jaaliyadda jarmalka waxaa cusub oo aan kuu sheegi lahayn kula socodsiin lahayn ummadda soomaaliyeed khaasatan ummadda ku aftirsata koonfur galbeed u sheegi lahayn in shir degdeg galabta oo ka dhacay dhammaan zoomka yurub iyo america waxaan aragnay laba qodob aad xisaas u ahaan oo ah odayaashii maanta ka bixiyey raargelinta ka bixiyey ee raargelinta keenay anaga horta waxaan nahay dad islaam ahan oo maaragtay dadka diinta laga soo gaaray waa ixtiraameynaa qof walbo oo walaalah waxna kala gaaray haddana na yiri qaali ahaada ixtiraam madaxa korkiisa naga saaran yahay taas laa maxal walaakin ilaahay dadka wuxuu siiyey subxaana wa tacaala caqliyuna siiyey xayawaanka anaga waxaan kula duwannahay caqli marka taas waa qaadanay laakiin waa kusoo noqonaynaa fadhiga kale nimankii mucaaradka isku sheegay maanshiil anaga maanshiil umana qaano waxaa unaqaanaa dhiigshiil maxaayeele maanka allah usoo celiyo haddii ay maan shiilahayaan dadkooday maanka la shiila lahaayeen laakiin maan banaankaas lagu shiilaayo oo anaga aana ogeen waxaan u sheegaynaa inay yihiin dhiigshiil ummaddana ay ku baraarugsan tahay la iskana celin doono
سفي عن اللوجي هاي والبو ماشي سكوران ناس قلب كلامات وهاي قلب كسدحات رير أمريكا مرة بعد قصوا النقدين ما أنت فريقة كده يعني فريق دق دق أهن وهي رهذين جاليد ذلك مراكن ك أرتي دار جرمك جرمك خاصة وهي سلعة كان أرنتان بوخشة دي رئيس الوزراء إيو إيو ماذا حنيسة كنت يعني بعده أنا وحني أدن بس إن المذهبين هنا ترى أسوأ جيدا تاسع على سوق الدولاتي إذا نقفنا فرجلنا لكن المذهبين هنا ترى أسوأ جيدا وحن جينا ما أنت مش مرس سياسة الصومالية المذهبين عبد العزيز حسن محمد لفت قريب وحن كده البنينا أن تمنجر كده البنينا كن جر كده البنينا إن وحوى البولوك هنا أو دب أول فيري دب أول نخطط كيس وأنا كوك نشرت أسيكرام داس لكن دلب كيس قاس كأهو حين وته أنا أشيغينا كجالي دهان بريكنك أمريكا يوروب يا أستراليا أو مات أيضا سوى كلا أستن أهد أدي أهد تشرف لك سوى خيب قلا وحان أشيغينا إن عبد العزيز حسن محمد لفت قرين بدعينا كونفور قلبت كل كاس بحد الله إذا كاس أو حكومة أو شرفت بغنه إنه سنة مقدشو أهدي كريم مقدشو لبشي أي أوديار سنة أما وحن كذا بغني إن لو يدلو أما وحن كذا بغني إن ماشي لوحير هدي مر لوحير وحير تال وحير أظن إن أضيع دوت تيسع تبع لوكي مارت وببركي وحبل وانا مارت إي بابك يا بلا وانا مركا ستور بار وحن إن تصارون بدنا خالل حال وقتي وأسكيري هاد مركا لو داس نقطة أد أي لو أد كي إن مدافعينا هرت ماشس أوسن تيجي كريم وماشس حالس أي تهي تاس واتاس قلبك أودم بي أن كل شيء لو أرنك كل سابسن لقالها حوق بدل له إيو كبرك حرت إن له رمادو ضدن ولا تهين اللي دلشان كارنا خنا تاس عنده قلبت سرعت آذان لو هلا وحنا أمد سمالة وباقي أنا إني السيري مالين وحلي هذا دلشبة سمالة نمر هدي سمالة نمر الرواوي يعني مركني وهل كوي مالو كي رالها واقع قادنا إسا لكن مدي ويتاعن ته دلشان كارنا خنا ني أرجعس آذو وكرلا دبضنا كرلا ذي وحجرت ee dadu habartay intaas mar dambe iskigi maado Soomaalnimada la xaqiijiyo jira iyo jireer yaa laga saari kara Soomaali yaa la ogolaan kara arimaha in la isla taabto oo meel la dhigo Soomaalnimada tan kale xoolahan xog badan leh ee walaalaheena hawii ay haystaan waa isbad bedelkii dawladdii la soo dhaafay ee madaxtinimadii madaxweynnimadii ee casamadii umada Soomaaliyeed intaas ay waxaan dhigay wax badan ayaa lagu aruurtay marka tan labaad ee miiska saaran ee aad u karkareeso waa caasimad Soomaaliya ma u baahan tahay marka qodobadaas xog badan aan meesha lagu soo bandhigay tan laakin aadkan waa muhiimsan oo aan mar labaad kugu soo celinayo macalin idaman dhageystayaasha sharafta leh walaalaha Koonfur Galbeed aleenahay waxaana Cabdi Axmed Xasan Maxamed lafta gareen walaal anaga ku baahan waqti kana ku jirna waqtiga xasaaska ku jirna raynimadaas kartidaas waa kugu naqaana إن هذا مقدسه مرنا بآذن تين مالك إنه لما تمالك كسواية مقدسه هأسكت تين مقدسه وعمله هو assassination كله هو ديار قريء برجمه سأسكت تين إن شاء الله تعالى إله سبحانه وتعالى هقافضه معلن هذه الرئيسية هذا خاصة هذه قلبت والله سيد قاصر ملعب وسوق هذا ناي من الجماعة أخلاق له تذكر أنك واحد قد بين تذكر أن جعلين مشرق المغرب لا سواء أو ما أرد سماه وسمن تحي هذا الكيس عدي هاي أنا وياه نكير هذا أنا إنجليز جوار كير كان هذا كوجرت هذا خيمة بدن أو خارك من سيفل سوسايتي الآن أيام على سوق هذا آتي هذا يعني أنا وراعي وأنا ربنا سقاس أمر إنن مارتي كلو كلنا هدي الله سبحانه وتعالى وقلاده وقتها وأسكيري هاي أنت مرك أن إيش كل سوق هذا آتكم من سنة دعات وقتها آتك خطرتوا وقتها maareeyay isku baahan yahay inuu aado ingiriis mar walba ka soo baxay iyo mustaqbalka waxa aado ingiriis aan dhigi karno iyo waxaan wal hortegi karno qiimihiisa iyo karaamadiisa marka macalla aad iyo aad ayaan maareeyay ku salaameena dhamaan walaalaha ay dhageysanayaan mashriq iyo magrib sidoo kale Koonfur Galbeed hore ma aha madaxweynaha anaga walaalayaal u baahan anaga dhulkeena naga badan yahay dadkeena naga badan anaga ayaa isku badanba ma baramna bixita aanan dad kale wax ku darsano marka maxaan aad iyo aad iyo aad u maasantahay assalaamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalaam wa rahmatullah wa barakaatu kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha jaaliyada Mainland ee Soomaaliyeed wadanka Jarmalka iyo qaarada Europe
isla markaasna wuxuu inoo sharaxay in markaysay shir ay yeesheen go'aamana ay soo saareen waxaana ugu weyn madaxweyne lafta gareen inuusan caadi karin magaalada Muqdisho sida ay uga dhawaajinayaan jaaliyadda waa dhab shirqool baa jira meeshaasi haddii aadna fududaysataanna haddii 2018kii roobowna sidaasaan u sheegaynay weliba anaa sheegay ma caawa haddaan faantamo muuqaalku u yaalla maalma ka hor ayaan dhahay maalin hebel 13ka ilaa iyo 18ka maya 13ka ilaa iyo 19ka roobow waa la xiraayaa ama waa la dilayaa shirqool ha jira beenay u haysteen nin waalan oo iska qaylinaya xaqiiqadiina way soo baxday markay xaqiiqada soo baxday idhaheen niyo runaba sheegaysay markaasay isadaqeen horta dadka aan ka dhashay digla oo miriflaha ah ma fahmaysaa haddana macni tiibaan kuu sheegayaa faktigan ma arkaysa hadda aan kuu sheegayana meediya hadda ma arkaysa macnihii siyaasadda xamse uu meeshaas u tagay yacni meediya soo bandhigay oo sidaan dhabtaa u soo bandhigayna wuu yaryahay oo tafaasiishaan dhiibay safarkan inuu laba u qaybsan yahay siyaasad iyo military isku dhex jira labadaba la rabo in lagu qabsado dadkan digla oo miriflaha la leeyahay iyo dhulkooda marka insha allahu tacaala ma arkaysa haddii aad qaadataanna waa dhab haddii macni waa mahadsantiin hadda aydan qaadanna waxa weeye maamulkana allah wata mar walba ilaahay wuxuu yiraahdo ayaa fulaya laakiin taxadarku waa uu jiraa xamar shirqool baa ka jira hadda oo ku aadan digla oo mirifle hoggaankiisii lafta gareen jaaliyadana waan u mahadnaqayaa iyaguna sida ma arkaysa macnihii ay noogu mahadnaqeen ma arkaysa sidaas iyo si lamida iyo ka badan waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin mar kale waxaan idin leenahay haddii war uu soo kordhana fursad aan helno biidnillaahi baari waan idinla wadaagi doonaa haddii aana dhibsateen naga raalli ahaada haddii aydana dhibsanina waa mahadsantihiin dembiyadiina allah dhaafo intana neceb iyo intana jecelba ma arkaysa mar kale waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato ballanteena waxa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam guulaysta oo liibaana firdowsa